صوم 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 بشهر رمضان صوم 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 بشهر رمضان صوم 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 سنة ضيوف فرض كأوغا فقر ذا سك ذا سيا سنة ضيوف فرض كأوغا فقر ذا سك ذا سيا. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيد الأولين والآخرين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. و kulan kamida kulanadeeni aynu kaga faa'iideysanaynay su'aalaha alaaba inooga jawaabo fadilada sheekh maxamed sheekh umar dirir aan waxaynu ku bilaabi doonaa su'aal inaga soo gaadhay walaal magaciisa ku soo gaabiyay maxamed wuxuu yiri waxaan joogaa kambala magaalada kambala taraawixda sheekh maxamed ma lagu soo kaabin karaa yacni taraawixda markaan tukado witriga ma ku soo koobi karaa hal ragco mid ka soo fadli badan inaan witriga raaciyo taraawixda iyo tahajudka su'aasha labaad waxay tiri macallin ayaan qur-aanka ka bartaa skype-ka ayuu qur-aanka iga dhigaa waxaan joogaa dalka sweden isna soomaaliya uu joogaa arrintaas aanu isku kaliyoobayno khadka gudihiisa ma loo tixgelin karaa inay tahay isu kaliyowgii shareecadu ay diiday rag iyo dumar kale ajaanibkii inay isku kali noqdaan su'aasha saddexaad walaalka soo qoray magaciisa wuxuu ku sheegay maxamed isxaaq wuxuu yidhi imaamku marka uu faatixada dhammeeyo salaadaha jahriga ah faradka ama sunnadaba taraawixda oo kale ma'muumku inuu akhriyo miyaa laga rabaa isaguna faatixada inuu akhriyo mise faatixada imaamka ayaa kaga filan su'aasha afraad waxay tidhi gabadha soo qortay gabadh uu saddex biloodii uu ka dilaacay salaadeedu maxay noqonaysaa salaadii ma iska daynaysaa mise salaadii way tukanaysaa dhiiggaas awgii su'aasha shanaad wuxuu yidhi anigoo jooga qurbaha salaadaha taraawiixda iyo tahajudka laga tukanayo maka iyo madiina ma kala socon karaa shaashadaha oo halkaa aniguna ma kaga xidhan karaa imaamka su'aasha lixaad walaalka soo qoray wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan khuruuj u baxo oo aan dacwadda faafiyo marka iyamaa ii fadli badan tobanka dambe rabadaan inaan ictikaafo iyo inaan khuruuj u baxo oo dacwada aan soo fidiyo falyatafadal sheekh maxamed in alxamda lilaahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billaahi min shuruuri anfusina wasayi'aati acmaalina man yahdih illaahu falaa mudila lah waman yudlilhu falaa haadiya lah waashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah waashhadu anna muxamadan cabduhu warasuuluh صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم وبعد وترغا ترادا او ياري وامد حبت كليا او يار واي رسول كوحو كشاق صلى الله عليه وسلم حديث كي بخاري مسلم كسبنا صلاة الليل مثنى مثنى فإذا خشي أحدكم الصبح فليوتر بواحدة فليصلي ركعة واحدة توتر له ما صلى ما قد صلى على معنى الحديث صلاة هبين كي والله والله ورك عضوض مركو متكين كبقى واقو إنو بريو هل ركعة تكذو أو وتري وقرنك تاوح سوت كذي مركو حلقة فهم يا بينا صلاة الليل كيبو نبي قل الله بك شاقة وتري قينا بيضون بك شاقة ده معنى هذو حوية وتري قونا ملك ليهي هاي culimada qaarkoodda waxay dhahaan saddex baa u yar si uu qofku khilaafka uga baxo saddex waa inuu tukado witriga u yaraan attawaasul ijtimaaci baraha bulshada labada qof hadday ka wada xidhiidhayaan khulwo ma noqonaysaa si kolka loo eego dee labadii qof ma wada joogaan oo meel ma wada fadhiyaan laakiin marka la eego maqal iyo muuqaal waa isla gooni oo cid kale ka waraysaa ma jirto waa labadooda un marka haddii fitna ka dhici karto oo labada qof ay isku fitnoobi karaan
خلوة وين قنيسة أو خلوة ده وحلاه ديدي أبدا قصينا يسلك وين النقطة وحلاه ديدي وحكرد عكرا فتنة وين النبي وحده عليه الصلاة والسلام نني يروح تمر يمرك يسلك وين النقطة إلا ومعهما الشيطان شيطان بس ضحينا يا مركها هدي فتنة أي كي من يسوع الله هذا قف أي كفتنة بكريا خلوة وين قنيسة مر لي بنا وين آداب تيل عليا الله هذا قف هدي ومعلمي هاي وحبرية حجاب كي حجاب كي روح تمر كود لا شو يا وحي القرآن كديك دي سكو صابسنا وين كوي أجعلان سورة الفاتحة ما يسكدينا يا قف كلا تكيني ما يسكمت ديني نبي عليه الصلاة والسلام حديث صحيح وكل لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب قفك عن كتابك سورة لقب الآبي الحمد أخرين صلاة ومجرد مركموك على قادم قف والبوي قف ولا تكن يا ابو فاتحة الأخرية أركان تقولي قابي كترتا يتيررك صلاة سؤال شعورنا إيسا روح دمرك المصدح برادي وكسور دعي دي قيدا سميا نفاس لو تحقلين ايا ها نفاس وي دي قاس نفاس بنقن ايا مركا وان اي انتا اي كترتو انتا اي دي قلالة عبادة دي ويسك الدين ايسا يعني كينو لم عامل ضبا ملقا قد ينكرا أما ملقا حران كرا صلاة شاشدها يتي في يده مثل حرم كوكا لما كو حران كرا ما يكو ما حران ايس لابد قفا يسكو حران ايا وين يسكو دويهين ومسافات كوبان ايسو چرا لور بقلو دون آنك بضنين لكن يقو كالقارة يسكو ما حران كرا رسولك صلى الله عليه وسلم ودعين يصفك إن إن لحريري يين لك لقويه من وصل صفا وصله الله ومن قطع صفا قطعه الله حريرك يقوينت والله بدأ قفا يسكنو لكن لو قفا كلفق حريري يقوين وحكا كما إيمان كرا يسأر انت أبركا وبحي النبي عليه الصلاة والسلام كسيد علمي غفقي غي بابك اسكو ضياشة قدوة معروفك كوا وأنا مسافات حديداني سوتشران هذا مساج سوتشران مساج كو وينان كرا لكن مركاني ميل مسجد كو ذا تشرين وأنا سوتشران تران كبضنا صدح بقول يسيادة أدون مالها خروج موبحي كرام سوان اعتكافا إما كبشا طبان كيادان دنباء اعتكاف كافضل بضن يامين كي ليلة القدر غين وقفك الراديو وحين تاكدن بيان الدعوة ذو بحكرة مركا لبدا إنه سوافتشيه ويقف دعوة ذو بحوضتك وسوى براروتشيه يينو اعتكافك كفا إذا استوى وقتقان قالقا يتوانك عشاء رمضان الدن بيان والله أعلم تسوى الله خير إلهي سبحانه وتعالى الشيخ كأباليه سؤالها قيبت اللباد ومحمود من المقعيس كسوى قابيو تشوغا مقالات هرقيسة وحول الشيخ محمد دعادو وبدك صالحين تي والدك ودعيان مركا ايدنتان اني غادا اينو حديث تكو هينا ما لميد با مركا نول هينا علمه والدك يو نول هدو دعيه دعاس ما غاريسا والدك سواش لباد وحتر مغعيب وحمدا وحن جوغا مغالده بورما وحد القف ان كو قلدمي قفكي ان كو قلدمي ايان رالي جلين يعني ايان رالي جليي وانا نخدر دارتي قلد كاينا وانا قرتي وحنا كدلبداي qofkii aan ku qaldamay inuu yaafiyo laakiin wuu iga diiday qofkii weliga inuu ku caafin maayo ayuu yiri arintaas in la aqbalo salaadaydi iyo soonkayga cibaadadkayga wax ma u dhimeysa su'aasha sadaxaad waa xamse abdullahi oo jooga magaalada hargeysa wuxuu waxan la kulmay habeenkii arooska arooskayga xaaskii oo dhiga caadada qabta kadibna tacaamul baan la sameeyay buu tirab laba jeer arintaas maxaa yaani ka faaragud ma waxba la igu leeyahay maxaa ka waajibay su'aasha afraad waa samira oo tii waxan joogaa dalka mareykanka waxan ka shaqeeyaa inta wadanka ka shaqeeyo qofku marka uu taqaacudo ama hawlgab noqdo lacag baa la siiyaa ilaa $500 iyo lacag ka badan lacagtaas share intan ku darsado ma kobcin kara si aan uga faa'ido maxay arintaa shariicada islaamku qabta su'aasha ugu dambeysa wuxuu ilaa sheekh aabahay oo dhintay ayaa waxa lagu lahaa meherkii hooyaday aabo markuu dhintay hooyo waxa tiri waan ka saamaxay
لعقتها سمسامح مهر كاس مسامح ميا ولا تفضل شيخ دعاء أبطكو ويجالس والدك مركو نولية سيدة والدك باي وجالس عرور تمركو نولية لو هذا ذا قربانك ما كابنه قف قصامو مني مركو ولالك ودعية أما قرابها هذا ما يهانني ويجالس نبي محمد وحط المامي عليه الصلاة والسلام لو هذا قفك لما قني مركا يسد دعية ملك باك جوغ او وحو راهدا امين ولك بمثل الهي دعاده كا اقبل ادونا انت ولالك اد ugu duceysay in leeg ayaad leedahay marka lagu ma koobin dadka aan qaraabad ahayn ee kuwa qaraabadina waa lan dadka muuminiinta waa dad isu duceeyay marka xayya ahya wa mayitin marka nool yiin iyo marka dhintaanba marka sida walaalahaaga kala ay u gaareysa ayaa tawaalid kunaadiga ku soo gaareysa oo fadli badan tahay taubad kuna ay waalidka u gaareysa wax qiimo badan la weeyd dadku inaan isnacdalin ay isu duceeyaan su'aasha oranaysa qofkii aanu isqardoofnay baa isaamixi leh maxaa yeelaa wixii aad dulmi ka gashay sii wixii aad dulmi ka gashay marka aad siiso haduu isagu ku saamixi waayo adigu saamax laakiin qofku hadii dulmi laga galay oo wixii laga qaatay ama laga galay laga haysto واجب كماها عفسك عفسك هو إحسان قف كنا حقي سو رات سنكرا بركادي هو حقي سيها يينا تلاوي عفوا يسح معها مر لي بنا وحفي عن مر هدار ما لهين وحي هذا الله يا وحي أفح ما هدت كسوك كلا جاره إن يسعفيان إن يسعفيان با مر تبيش رمضان أي عفسك إلى هاي كوه ليا وكل حنا نبراروتين لهين وحى وكوسا محلاي وكادونا يهدو أدوني مالي حولي هاي inaad siisaa waajiba si marka tawbadu ay dhab u noqoto aad ka toobad keenaysa gafka ruuxa dumara oo caado leh haddu ninku ku dhaco tawbad baa waajib ku ah wax kale waajib kuma aha xadiis baa sheegaya inuu lacag bixiyo ama dinar iyo dirham iyo laba dirham kolba mid bixiyo bilowga xaydkii dhamaadka xadiiska isaga ah culimadu waxa ay leeyihiin ma sugna هو ضعيف marka tawbadu baa qofka waajib ku ah lacagtan iyada ah ee taqaacudka ama qofku beeshanka ah uu qaadanayo xalaal weeye maadaam wixii laga jareeyay wixii uu shaqeysanayay laga jareeyay lagana yaabo in dawladdu wax ugu darto waxa iska xalaal weeye waqtigii dawladda islaamku ay xoog badnaydna dadka masaakiinta ah iyo kuwa gabooba iyo ولا سينشي روحة تواكيد عمر بن الخطاب رضي الله عنه طد كان إسلام كباهين أيو سينشي ري وحورا مهيمهم إن ربادي لقو الدارين وبارنكو انت بضان وحي استعمالان العكتا ربي ساران انت كوشا قيام بي ربا ساران مركي ربادون باد اسكر ريبي وانا دعونا إنينو حارانا هو يدي بكا سامحي كرتا آبها يورد انت مهاركي ويكا سامحي كرتا أجرنا ويلاد هاي إلهي بايدو أن تعفو أقرب للتقوى إنا إسكع في ذان بأ الله كعبسي قودو الله كعبسي أنا أجري قال الله هلا والله أعلم جزاه الله خير سؤالها قيب توقيت من بيسي يا صدحاد وهذا الشيخ وحن هينين بل يراء أو دخترا وحن شوقا مقالة هر جيسا وحد عضا إن قف بكانو أو مثلا دمرو أنو شقين أي وقت يدي قارن سوقار نقنو أما دمر كشغالها قار كودان سوقار نقنو أرين تاشر على إسلامكم حيك قبتها فيصل أحمد oo jooga Germany wuxuu sheekh dad dalkan joogo dadka gaalada marka qof kamid uu dhinto waxay sameeyaan inay hal daqiiqo u aamusaan aniguna waan la shaqeeyaayo saaxiibadeeda aan la shaqeeyo way dhacdaa marka qaar in ay hawshaas ku timaado ma la aamusi kara daqiiqada ay aamusayaan su'aasha saddexaad wuxuu salaan ka dimaga ay goor Shuaib waxaan hayaabuni lacag ay leedahay agooni lacagtaas baan wax ka isticmaalay waxaan rabaa inaan lacagti celiyo siyaadana ugu daro arinta shariicada islaamku maxay ka qabtaa magacaygu waa Cabdi buu yiri waxaan u shaqeeyaa shirkad shirkada markii aan shaqada ka bilaabay waxay igu yiraahdeen bur hal bil baan ku tijaabinaynaa bishaas wax mushaar ma lihid hadii shaqadaadu ay naqanciso ayaanu mushaarka kuu qori doonaa bishii aanan mushaarka lahayn ayaa waxaan sameeyay inaan alaab shirkadu leedahay iibiyo cid kale aan ka iibiyo kadibna dilaal aan ka qaato dilaalka aan ka qaatay isoo galay wax dambiya miya iga soo gaaraya su'aasha ugu dambeysa
wuxuu yiri qaab online ah wax ku sarifaa sarifkan shilling iyo dollar kale isku bedelay qaabka online kale isku bedelo kadibna wuxuu yiri de mobile ku iska shaqeynayaa wuxuu haduu xireen yahay iyo haduu furan yahay iyo haduu xataa ka lumo waxa dhacday wuxuu inaan guriga kaga tago maalinta jumcada oo aan salaada aado kadibna mobilki iska shaqeeyo shaqadii isagu u sii qabto waana tii la diiday aadaanka dambe haduu dhacay wax la iibiyo marka arrintan mobilku u sii qabanayo aniguna aan masaajidka ku cibaadaysanayo shariicada islaamku maxay ka qabtaa sheekh maxamed su'aasha hore dhakhtarka iyo beeshankiisa ama qofku daweynaya isla gooni noqonaya haddii ruux dumar ay tahay ninku lama gooni noqon karayo ee waa in maxramkeedii joogo ama ninkeedii ama uu yaraan inantii wax la daweynaysa naras tahay waa inay joogtoona isku gooni noqon allaahuma ilaa dee haddii ay emergency xaalad degdega tahay oo cid kalena uu waayo qofka uu badbaadinayo taas waa gaar oo dee daruura meesha taalla laakiin haddii xaaladdu xaalad caadiya tahay waa inuu cudur yeedhaa dadka cusbitaalka jooga wa shaqaalaha ah oo labadooda aanay isku gooni noqon shuruudaha daaweynta ka mid cawradana waa intuu eega waa inuu eega intuu u baahan yahay marka fiqiga waa inay bartaan kolley inta ka qusaynaysa dhakhaatiirtu in loo aamuso qofkii dhintay ama la isu taago waa nidaamka gaalada rasuulkuna sallallahu calayhi wasalam wuu inooga digay inaynu gaalada isu ekaysiino marka aamus loo aamuso qof dhintay iyo isu taag la isu taagay iyo salaan la salaamo iyo waxaasoo dhan waa wuxuu nebigu ka digayay markuu lahaa man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum qofka qolo isu egaysiiya iyagu ka mid yahay markaa siduu islaamku ula dhaqmo jinaasada iyo aadaabtiisuma la marayaa waxay sameeyaanna ku raaci maysa xoolo agoonta haddii aad ku shaqaysatay oo aada wax ka soo saartay wixii aad ka soo saartay iyaga iska leh waa idan la'aan baad ku shaqaysay marka kol haddaad idan la'aan ku isticmaasho qof xoolihiina wixii ka soo baxaa isagaa iska leh wuxuu kaa siiya mooyaane iyaguna waa yar yaroo qaangaadh maaha kuma siin karaa marka idan la'aan haddaad ku isticmaashay wixii ka soo baxayna iyagaa leh muddada tembereriga aan u shaqaynayana mushaharka lahayn haddaan shaqo u qabtay shirkaddii waxna la isiiyey dilaala ma qaadan karaa waad qaadan kartaa adiga iyo maamulku heshiis aada mushqaayad ku leedahay kol haddaanay kuu saxeexin wixii gaarahay kuu gartaan waad qaadan karaysa waxaa timi su'aashan u dambaysay ee ah moobaylkii ama sistamkii elektroonig ahaaba iibkii sii wada waqtigii jumcada anigiina jumcadii baan joogaa dee qur-aankuna wuu diiday jumcada waqtigaa jumcaha in wax la iibiyo xukunkeedu muxuu noqonayaa waxay isweydiin le maxaa loo diiday jumcada in qofkani uu wax iibiyo waxaa loo diiday waxay ka mashquul iibku ka mashquulinayaa jumcadiibu dadka ka mashquulinayaa oo markaad iminka suuqa ka shaqaynayso halkanna salaadii ilaahay laga tukanayo dee adigii ma iman karaysa ama waad ka dib dhacaysa ama way ku dhaafaysa sidaa daraaddeed waxaa la yidhi qofku markaa waqtigaasi uu gaadho adaanka dambe ha yimaado xaadir ha ku ahaado oo khudbadii ha dhegaysto yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi ljumucati idaa nuudiya alay min yowmi ljumucati fascaw ilaa dikri illaahi wadaruu lbayc iibkana ka taga marka adiga haddaad shaqaysanayso haddii aad masjidkii joogta baan leeyahay oo aad jumcadii si wanaagsan u tukanayso oo aanan moobilkii drive garaynayninoo adigu aanad wadin jumcadaadiina aad ka boganayso oo aad iska tukanayso moobaylkii iyo sistamkii unay shaqaynayaan ma odhan karna iibkaasi waa baatil waayo alxukmu yaduuru maca cilatii baa la yidhaha xukunku wuxuu la wareegaa ciladiisa cillada loo diiday waqtigaa iibka waxay ahayd waxa la yidhaahdo mashquulinta markaa kol haddaanana jumcadii ka mashquulayna jumcadii aad gudanayso dhammaystiranayso waxba yeeli mayso jumcadaadii beecaana ma odhan karna wuu burayaa wallaahu aclam sheekh maxamed ninka dhallinyarada ee shirkadda temporariga ugu shaqeeya qoraalkiisa waxaa ka muuqda cidda dilaalka siisa inaanay shirkaddii ahayne dad uu alaab u iibiyey inay dilaalka iyo lacagta iyagu ay siiyeen marka arrintaasi maana ka duwanayn inay shirkaddii lacagtii siisa waxaa muhiimahu in ciddan uu shaqaynaya
inaanay khiyaamo u arkayn waxan haduu iyaga khiyaamaynayo aanay la ogolayn oo wixii ay ku heshiyeen ay ka baxsan tahay marka khiyaamay ku noqonaysa waa inuu iska daayo hadaanay khiyaamo u arkaynino ay u ogol yihiin iska qaadan kara jazaa Allahu khayr ilaahi subhanahu wa ta'ala sheekha ka abaan mariyo miisaanka xasanaadkana u saaro innagana hanagu anfaco wa jazaakum Allahu khayr wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in يا منزل الآيات والفرقان بيني وبينك حرمة القرآن اشرح به صدري لمعرفة الهدى واصم به قلبي من الشيطان